السلام عليكم رمان اصحاب تريل يوتيوب ان سلام يا ان وحا سو دمهدي سنه كي 2018 ان شاء الله وحا مالين ان اوغ دمن كليا مالنت ان ان خيلغان هدا ان دوبا فيديوغا سنه 2019 وحان دمان هرتانو رجينا يا اصحاب تهيدا ايو iyo dhamaan inta hami leh inuu hamigooda Ilaahay u fududeeyo ee hadii aan ka hadlo aniga sanadka 2018 ka walaahi waa wuxuu ii ahaa sanad oo aad iyo aad u qurux badan alxamdulillaah ee waxa ugu weyn ee sanadka 2018 ka aan helay ayaa ah inuu Ilaahay isiiyay wiil magaciisana uu yahay ciyaad kulay inta badan asxaabta oo close kaan isku nahay oo dhanka YouTube ka igala socoto way ka warhayaan maasha Allah aba ayaan noqday sanadkan dhanka wax soo saarka hadii la dhahana inkastoo weli dhanka aan rabo aysan joogin weli laakiin haddana maasha Allah wax badan aan hormariyay oo wax badan aan dadaalay wax badan aan isku dayay waxyaabaha qaar way suurtagaleen waxyaabaha qaarna weli may waxa sidoo kale waxa ugu weyn oo ino suurtagalay ah inaan noqonay company oo aan ishelnay maasha Allah asxaab oo himiladeena iyo hadafkeenana ay mid tahay taasna sidoo kale aydana waa guul filinki oo ilmada ku horeey labadiisa qaybba waxa waa aydana sidoo kale sanadkan umbaan soo sameeyney oo 2018 ka marka insha Allah 2019 ka waxa jiro hadafyo badan aan jiro waxaan rajaynaynaa guul waxaan kulay insha Allah Ilaahay ka rajaynayna oo aan ka baryayna in sida uu aan jecelnahay uu ino yelo anagana uusan dadaalkeena uusan istaagin marka qof waliba waxaan dhihi lahaa waxa adiga aad rabto nafsadaada gudaha waxa ku jira oo adiga aad rabto inaad sameeyso samee yani wax alaali wax ku dhaweyn kara ama talaabo walba talaabada ku dhaweyn karto inaad hadafkaaga gaartana samay oo ka caajisin waxay ku noqonaysaa adiga laftirkaaga macnaha naftaada aad ku jeclaanaysaa in wax adiga aad jeceshahay oo aad isleedahay waxaan wad ku fiican tahay inaad marba talaabo aad u sii dhawaato waa naftaada kaaga qancayso hadii kale waa adigoo niyada karaba hadii subaxii inta aad internetka aad dul fariisato habeenkii aad ku geyso adigoo on Facebook oo iyo wax oo malaayacna iska sameynayo waqtigaagana uu dhamaanayaa adana waqtigaaga markuu dhamaaday kadib adana waxa ku sii harsan weli inaan nasadaada ay ku canaanato ay ku tiraahdo maanta dhan maxaa xagaan ay dhigtay iyo socodsii weysay xagaas ii geeyay marka dhamaadiin aad iyo aad u mahadsan tihiin waxaan idin rajaynayaa sanad wacan oo wanaagsan waxaan idin leeyahay insha Allah nabad ku gaara sanadkan sanadkiisa